بسم الله waxaan halkan ku soo gudbinayaa daawo cajiib ah oo ka kooban 7 shay oo la isku daray oo noo soo gudbiyay samafale Masri ah Khayralaasiye wuxuu yiri mushkilad kasta Ilaahay ku kaaga caafinaya sida mindhicirada dhibaatooyinka dhiigkarka sokorta oo caadi noqonaya wadna xanuun neefta ama naqaska borostaadka iyo dhagxanta kaliyaha iyo qakaadi qof ay dhibayso iyo dheefshiid xumo calool fadhi qufac waxaas iyo wax ka badan ba waa u filter iyo nadiifin kulli fayraska iyo microsoft okay dhagxanta kaliyaha way u burburinaysaa way soo daadinaysaa ilaa idankii wax qaleelan oo baahanaysid wuxuu yiri aniga 13 sano ayaan isbitaal aadin hal xabo oo kaabsolana xitaa madax xanuun uma ana qaado anigu waan karayo yiri inaan qaahira tagay ku shaqaysto laakiin waxaan goostay inaan li wajila idinku sheego waana ii sadaqo jaariya ee aabay aan jeclahay ilaahay idinka aan la baxayo fadlan idinka baqayli mayo waan idin faahfaahinay u gudbiyo ummad badan oo masaakiina oo aan daawo ibsan karin baa jirtay halkan farmashiye buuxa ayaa halkan farmashiye uga furtay kumanaan ama 10,000 ka badan baana alle idinka isku daweeyay ilaahayna ma ku mahadle wuxuu yiri waxaad soo diyaarsataan hal koob oo malab saafi ah hal koob oo khal timireed ama khalka tufaaxa kii aad rabto 3 hal xabo oo liin dhanaana oo aad maqaarkeeda ku jarjarayso 4 cad yar oo sinjibiil ah waxaad iska weyn adig xoogaa 5 hal kuus weyn oo tuun ah 6 timirta cajwada la yiraahdo 7 xabo adig xoogaa oo lafta ka tuurayso 7 oo ugu dambayda 3 ama 4 malqacdood oo xulbad shiidan ah waa muhiim xulbadu sanjibiisha iyo liinta isku jarjar kulligood isku shiida dhala ku shubo waag kadib hal qaado oo subax ah iyo hal qaado oo habeenkii ah oo mid walba ku qasanayso hal koob oo biyo diiran ama kulul wuxuu yiri sajibi dhaqtarkii Carbeed Ibn Kindi wuxuu yiri haday dadku ogaan lahaayeen daawada xulbada ku jirta miisaankeeda oo dahab bay ku iibsan lahayn طبعا xulbada waxa ku jirta 30 faa'iido oo caafimaad ka badan daawadan aan isku darnay waxay xoojinaysaa difaaca jirka halkan waxaad ku haysataa farmashiye kaamil ah uma baahid wax dhakhtar oo kala sidoo kale guriga iska dhigo gurigayga kama go'do khalaadada wax lagu shiido ku wada shub hada doonto ka bilow xulbada ku xiji timirta iyo xulbada isku daran tuunta malabka sinjibiisha iyo liinta isku jarjaran hada doonto xogaa khala ku siyaadso iyo sidoo kale xogaa malaba waa farmashiye dhamaystiran oo lacag la'aan ah oo aan wax badan ku kalifayn marka loo eego faa'iidada ku jirta inaad farjeed geliso xitaa kaaga baahdo oo sanooyin ay isku heli kartaa ayuu assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم walaalaha muslimiinta meel kasta aad joogtaan hadda waad maqlaysaan baashaan nimcooyinkeeda hadda wax la soo koobi kara ma aha marka qof walba muslim inuu ka faa'iideysto ilaahay uga rajaynayna nasal allahu afwa wal aafiya shidooyinka iyo masiibooyinka iyo cudurradu waa ay bateen hawadu waa xumaatay cunooyinku waa xumaadeen meel walba marka qof walba muslim ah baa ku dadaalo inuu gurigiisa joogto uga dhigto wax runtiina qaali ahna ma aha teeda kale ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu yiri cudur walba adduunka aan keenay dawadiisana waan keenay qof og iyo qof aan ogeyn marka fadlan marka aad sameysanaysaan raadsada wax organiga ama wax aan chemical iyo bacrimin aan soo gelin waan ugu cusubtahay bahashan anaga Soomaali hadaan nahay ajwa maxaa la dhahaa ajwadu waa timir ka faa'iido badan timiraha kale waa maxay qal waa ayaduna waa biyaha tufaaxa oo la radiyay laga dhigay markaasayto qal laga sameeyay ayaduna waa kaas biyo waa inay ku kulul yihiin ama qandac fiican ay yihiin marka halka qaad ku darsanaysid
subax hore ala saydi adoo calooshaadu qatantaa ugu fiican habeenkiina markaad seexanaysid yacni waa marka saddexaad aan isticmaalayo yacni waxaan ka faa'iideyna lagama sheekeyn karo ilaahay miisaanka xasanaadkooda daasna ha u saaro noo soo gudbiyey aniguna waalidkii baan usoo daqaysanaya oo labadeeda waalid oo dhintay miisaanka xasanaadka ayagana allah noo saaro sadaqa jaari allah nooga wada dhigo walaalayaal aan soo duceen insha allah halis soo cafiyo marka halaga faa'iideysto insha allah yacni waa nimco aad u tiro badan waa cajwo waa sanjabiil waa timir waa liin waa xulbad waa malab waa qabo ما شاء الله تبارك الله. أدبا إذن سلام إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.